wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland ayaa waxay soo qabanqaabisay kulan ku saabsan xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Soomaaliland, waxaana ka soo qayb galay shaqaale ka socday hay'adaha madaxa bannaan ee ku sugan Soomaaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Raxme Maxamed Yuusuf oo ka socotay hay'adda Oxfam. Waxa ayna ka sheekaysay intuu kulankani socday waxyaabihii lagaga wada hadlay. Waxaa filaynaa in la dedejiyo uuna maxsuulka ka soo baxa uu noqdo mid la dhaqangeliyo waqti aan sii raagin, iyo in implementationkiisa laftiisu imikadanba inta jirta waxaa adkayd cidda raacda keliya malaa waxay haydayeen jooyada oo iyaga laftoodu dagaal badan shaqaalaha ku wada jiraan. Marka implementationka laftiisa ina xoog la saaro, sidoo kale inkastoo waqtigu aad u yaraa malaa waqti inta ka badanna u baahnaan lahaa, laakiin haddana waxaan filayaa haddii dhinacyada kale aad la kulmaysaan oo soo sheegteen kambaniska, ardayda, stakeholderska kala duwan ee saameynayo. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, saraakiisha wasaaradda, iyo ka qaybgalayaasha wadatashigan muhiimka ah ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah, iyo qaramada midoobaha dicidi ka joogto. Aad baan idiin salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka iyo baha saxaafadda. Asalaamu calaykum. Waa wadatashi khuseeya xeerka shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha ee aan mataqaanaa sifilka ama aan ka dowladda ahayn, kaasoo xeerkeenii jiray aynu eegina maxaa qodobo u baahan la hagaajo, maxaa u baahan in lagu daro, maxaa muddadii la shaqeynayay khibrad aynu ka helnay. Marka hay-adaha oo kale waa meelaha muhiimka ah ee ay tahay in contribution laga helo. Muxuu ahaa, maxaa dhibaatada haysataa idinkuse, maxaa dhibaato ku haysaan? Ilaa waxa weyn waa labada geesoodba, qaar shaqada kharibiya iyo qaar shaqada hagaajinayba. Waxaasoo dhammina waa in xeer aynu helnaa. Tanna waxa Ilaahay mahadiya, berigii horena waxay noqon jirtay qofka mala shaqo tegay, iminkana waxaynu gaadhnay. Marka haddii la eegayo in terms of macnihii, marka caadiga la eego, marka hore shaqo ma la diidiyay, waxay doontaa noqoto iminkana maxaa inantu xaq u leedahay, maxaa inanku xaq u leeyahay, salaada xilligeedu waa maxay, saacadaha shaqadu waa xillima, waxaa la bixiyaa benefitska la bixiyaa waa maxay, mataqaanaa waxaasoo dhan, maalmaha fasaxi waa sidee, maxaa qofku xaq u leeyahay marka waqtigu dhammaado, ka short timeka, ka long timeka, waxaasoo dhan ayaa meesha maraya. Ilaahay baana mahadlo, oo maadaama wasaaraddana tahay wasaaraddii shaqogelinta, shaqo qoridda, dee waa in xeerarkeedii jiraan. Ilaa afkun shaqo qorid maaha, waa in xeerarkeedii jiraan. Maxsuul fiican baana ka soo bixi doona. Waxaan la rabaa in laga wada qayb qaato oo cid walba ka qayb qaadato eriga muhiimka wasiirka ino oran, wasiirka oran doona. Waxaan ugu mahadnaqayaa bahda daadahaynaysa, Ilaahay khayra siiye arrintan sameynaya. Waxaa kaloo laga yaabaa inay isiraadaan wasaaraddu waxaan oo shirar xagee kharashka keentay, dir lahayn baan koodna kharash baa uma hayno. Tamir runtaa lagu wada hadlayaa meel daahiriya shams baa fiicane, wax mashruuc ciidna siisayna maaha. Laakiin annagu wasiirkun baa tiri ayaanu wax qabanno oo aynu isku dibaridno oo shaahayna saamsahana waan bixinaa. Qoladan saxaafaduna dir lahayn bay nooga shaqeeyaan, qoladan facilitatorskana waa wasaaraddii, idinkana waan idin yeedhnay, maxaa kharash baxayaba? Waayo waxay inagu qabsan karnaaba ka muhiimsan. Haddaan laakiin mashruuc sugno, lacag aan sugno, dhaano lacag marka laydin siiyo, xeerka laydinku siiyo, maxay laydinku siiyo, waxayna dabrayaa waxqabadkii. Anagu markaa wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan cid walba la fadhiisano, wax kastoo annagu aan qaban karno qabanno, qalbi wanaagsan la nimaadno, qorshe fiican la nimaadno, dadkuna halkaa idinkuna waxaad nagala qayb qaadan kartaan. Dawaan nagala qayb qaadantaan oo kii email soo diri kara, kii qodob soo diri kara, la sixi kara, kii sharci soo diri karaya, da waxaasoo dhan baa wax inoo noqonaya. Xaqiina la ilaashaano imi xaqa dadkana la ilaashaa. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa wasiirku suu eregiisa miimka u yidhaahdo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay kulankan inaan idinla joogo gebagabadiisa. Aad buu u mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaraddu. Waxay soomaalidu tidhaahdaa macnaha dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka baktiya. Waxaanu ka doorbidnay inaanu raadinno mashaariic aanu ku fulino xeerkan ama dib u eegis ugu samayno. Waxaanu ka doorbidnay inaanu dadkayaga ama rayidkayaga aanu mas-uulka ka nahay iyo loo shaqeeyaha intaba aanu u hawl yarayno inay helaan wax cadaalada oo iyaga dhaqa. Taas baanu ka doorbidnay. Waa runtiisa wasaaradda ayuunbaa isku tashatay oo fulisay. Waxaa farxad labaad ii ah inay u badan yihiin maanta goobjoogayaasha hablo oo aan hablo badan arkayo. Runtii loo shaqeeyayaasha oo dhammina dadka ay ugu tacadiga badan yihiin haweenka ayaa ka mid a, waayo xuquuq buu siiyey xeerka shaqada iyo shaqaaluhu xeer nambar 31.
labadi kun iyo afartii soo baxay dhammaan loo shaqeeyayaashuna marka sharaa'iga iyo kambeeniyada la eego waxay ku oranayaan imika marka la yiraahdo inaan baa nuujinaysa afar bilood oo xeerku siinaya oo dabadeed ma qof kale qorto ila afar bilood markaan qof iskaga siinayo gurigiisa lacag maxaa dani aniga igu dhex jira waa waxyaabaha runtii dulmiga ah ee u baahan inaad fikirkiina oo saxa iyo dareenkiina aad ka cabirtaan waxaa farxad weyn noo ah in uu gabagabo ku jiro oo uu yaalo madaxweynaha hortiisa dib u eegistii ama codayntii xeerka 2030 ee shaqaalaha rayidka ee Soomaaliland leeyihiin kaas oo aanu doonayno hadii Ilaahay ka dhigo markay Rabadaan ka soo noqdaan golaha wakiiladu ajendaha koobaad ee la ansixiyaa inuu noqdo xeer 31 oo wax laga bedelo lana kaabo hadaba hadii uu idinka maanta waqtigu idinku yaraa waanu kala jajabinay maadaama oo Hargeysa ay aad u ballaaran tahay caasimadii tahay dhammaan sharaa'iga iyo hay'adaha iyo kambaniyaduna ay ku dhan yihiin xaaladuna ay tahay inay wasaaradu isku tashato waxaanu ka dhignay inaanu kooxba wixii isku danaba inaanu maalin eegno oo fikirkooda dhageysano maanta waa hay'adihii waxaan u yeeri doonaa shirkadaha insha Allahu kambaniyada aqoonyahanka jaamacadaha bari dumarka oo kaliya loo yareynta macnaha waxaanu la kulmi doonaa dad fara badan waxa aan waxaasoo dhan uga dan leenahay waxay tahay in qarankani helo sharci sax ah oo loo simeeyay oo aan ku gafeynin xuquuqda uu leeyahay loo shaqeeyuhu iyo xaqa uu leeyahay shaqeeyuhu midnaba aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtiga dheer ee aad na siiseen idinka iyo inta kale ee dhageysanaysaba ra'yigoodu waa noo muhiim emailka ayay keeni karaan qoraal bay ku keeni karaan wasaaradda waad mahadsantihiin wixii aad xasuusataan emailadaad ugu soo diri doontaan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gruubka ama kooxda uu garwadeenka ka yihiin mashruucan maxaa dhahday arintan hoggaaminaya garyaqaanka la taliyaha arrimaha sharciga ee wasaaradda iyo garyaqaanada ama sharciyaqaanada kale ee saraakiisha wakaaladda wasaaradda shaqagelinta aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadcelinayaa salaad wanaagsan waxaan jecelahay inaydan meel laba dhaafino xilliga salaadu ay noqoto important waqtiyada aad tilmaamaysaan in shaqada uu qofku ka bixi karo waanad mahadsantihiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat cabdirashiid ismaan shaalaco wararka warbaahinta SBC hargeysa